توكو بكرن دمير كي عن كفر حسناي الله أكبر الحمد لله شكري عاد بانو كفر حسناي محكمة عدالة دون كأي سي جي أي أحكم تي صوماليا إن أي لا ده هاي أنت بدن نلقي دولة كينيا مرن كأي جلسي دولة كينيا يا يدو حي كونغو ده دم عدي كوادنا إن أي هلا تو نل أي لا يهين دتك صوماليا ده تاسي أو إن دوانهم با دعوة ده تلي محكمة أي سي جي bulshada ku nool magaalada muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaa waxa iyagu ay indhahooda ku hayeen qaabka ay u dhacayso dacwada badda ay u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale go'aanka gaarista maxkamada ICJ qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada muqdisho ayaa iyagu waxay aragtidooda ka dhiibteen guushii dawladda Soomaaliya ay ka soo hoyday maxkamada ICJ fiin toodan baa mahad iskale ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ugu mahadnaqnaa maanta anagoo Soomaali muslimiina ama sibahan Soomaaliya in badayadii intaas soo sanan naga maqnayd maanta ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo gacan geliyay oo maanta guul noogu soo dhamaatay madaxdayada Soomaaliyeed intii ka shaqeynaysay madaxda joogtay tii horeba intii ka shaqeynayso dhan dhamaan mahad ayay mudan tahay alxamdulillaah baana mahad iska mudan inta ku xigtana madaxda Soomaaliyeed ee intaas oo dhan ka soo shaqeynaysay badda Soomaaliya maanta gacantayada soo gashay horta waa waxaan la soo koobi karin damiirkayga aan ku faraxsanay allahu akbar alxamdulillaah shukri aad baan ugu faraxsanay inta ku xigta ugu dambeyntii waxaan mahad gaar ah siisnay madaxdii ugu dambeysay oo hoggaaminayay ra'iisul wasaare mahdi guuleed khadar dadku ugu dambeysay uu hoggaaminayay ee guusha maanta ay ku soo dhamaatay madaxdu hoggaaminayay mahdi guuleed khadar ugu dambeyntii ayaan horta aad iyo aad u salaamayaa waana mahad gaar ah madaxda Soomaaliya dhana waan salaamayaa alxamdulillaah shukri wallahi lama soo koobi karo ummada Soomaaliya waxaan leeyahay guul baa u soo yeetay meel kasta ay joogaan tan mid ka weyn baan u rajaynayaa badii waa la xukumay waxaan loo xukumay Soomaaliya loo xukumay awlba de waa sidii hadaa la ku ruuyay in sheegaan aan ogeyn garoonan laba nin kaba qoslaa Soomaaliya kuma maada marka waa guul 12 kilometir baa la siiyay marka 8-8 anaga qaadanay marka no problem intaasna marka xoogaysano baan ka haraatayna wax weyn ma niyo wana dareenkayga magacaygu horta Shareer Cabdulxuud la yiraahdaa dareenkayga aad buu u kacsan yahay maanta Soomaali guul baa u soo hoyatay waxa weeye badeena oo in xoog lagu qaatay rabay awood noo la sheeganayay dawlad konta sano ka hor jirtay anagoo burburno 30 sano burbursaneen inoo awood jeegteen dareenkanaga aad buu u kacsan yahay madaxweynaha hadda jooga ee kiko reebo guusha ay Soomaaliya u soo hoyeen aad baan iyo aad baan ugu rajaynaynaa khayr badan insha Allah wad u leeyahaydo in yarba hadal sheegaya inay qaateen laakiin awood baan u yeelanayna inta yarna insha Allah inta ay ku darsadeen dhinka badan baan ina qaadan laga rabaa insha Allah wad u leeyahaydo doorashada iyo waxyaalahan hadda aan ku jirno bay noogu faa'iideysanaan iyo tabaryarada markaan doorasho galno wadankeena uu guul gaarin insha Allah inta yarto naga maqan oo soo ceshinayna adduun ilaah talaa waxniyo horta magacayga hadaan ku sheego Cabdullaahi Xasan ala yiraahdo kuma dheer jaale oo jooga Waaberi ama Muqdisho niyo walaal lama soo koobi karo dareenkayga aad iyo aad buu mantaqaana oo sara kacsan yahay maasha Allah waxaan jeclaan lahaa mar walba Soomaaliya inay isku duumaato si aan mantaqaana midnimo walaalnimo hal meel ay ka soo jeesteen Kenyaatu way isku dubtay anaga maxaanoo diiday qabyaaladii balaay inagu wareejiyay marka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah ku guuleysano horumar iyo dakhli iyo shidaal iyo wax badan insha Allah gaari doono bismillaah alxamdulillaah waxa weeyaan dhulka dadka Soomaaliyeed buu ahaa waana laga soo shaqeeyay si uu soo noqon lahaa markii dawladdu dhacday Soomaaliya burburtay bulshada dad aanan soo hoojin jirin ayaa hadda waxa isku dayeen inay dhulkeena qaataan laakiin ma dhacaysan to qof Soomaaliye nool yahay maanta aan ku faraxsanahay maanta mar hadii dhulkeeni badeeni iyo dhulkeeni badde la ogaaday ana cidna ku saxad gudbi karin waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaan aaminsanahay guul ay dawladdan federaalka ay ku dadaasheen qaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan aaminsanahay guushan haddii Kenya ay diiday inay soo qabaheeno gacmaha ku la tageyno marka xigta waxaan u ambalinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda meel joogaanba laakiin anagu waxa jira si kale oo aan u arko waxa weeye saxaqa marka aynu ku hadalno xariiqii aynu filaynay waxaad moodaa inaad weli qayb ka mid inaga maqan tahay qaybtaan insha Allah marka aynu awood u yeelano ama xilliyada soo socda iyadana waynu ka hawlgali doonaa iyo marka aynu deedalka soo kabto ama dhaqaale ahaan ama ciidan ahaan ama siyaasad ahaan aynu soo kabano insha Allah taan waan ka daba tegi doonaa inta naga maqan laakiin guul baa dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo weetay madax iyo minjaba waxaan doonayaa inaan halkan mad ku daro madaxda Soomaaliyeed waxaad moodaa
baraha bulshada tiifiyada waxaan ku arkaynaa dad si gaar ah u sheeganaya guusha arintaa waxaan oran lahaa de shacabku iyo madaxdiinu arintaa loo siman yahay cid kasta oo arintaa ama dhaqaale ama Cabdullaahi Xuseen Cabdulle Cabdullaahi Dabole niyow dareenkaygu waxa waaye arintan badda Soomaaliya arintan badda Soomaaliya waxa waaye muddo badan asugeen muddo badan soo jiidamaysay marar badan oo way dhacday oo macnaha badii dib loo macnaha maxkamaddi dib u dhigtay marka waxa waaye waa guul u soo yeedhay ummada Soomaaliyeed qaasadan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxa waaye ku hadda joogo weemaasiin labadaba weemaasiin waa maashanta horta waa dareenkayga lama soo koobi kar maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama aan kan guuleysanay insha Allah badeenana aan aad ugu faraxsanahay inaan gacantina soo galnay walba anaga gacanta ku heshanay Soomaaliya waxaan rajaynayaa guulo u soo yeetay Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.